lix iyo toban bilood kadib inaan dib ugu soo noqday caasimadda magaaladeenna muqdisho waxaana doonayaa hadduu ilaah yihaahdo inaan ka shaqeeyo halna ka dhex raadiyo dastuurka furan oo la doonaya in wax laga bedelo ama ala dhammaystiro ومدحوين فرماجو أو سيوين لوغسو لوغيي مغالدة مقدشو يا عاسي مدى الصوماليا قول بدا داون دون تان نوحا كمين دقون فيلا الصوماليا وقوفا شلنتين يسهور استاكو سميان سو لوغين تا مدحوين فرماجو مقدشو xiisada waxkabedelka dastuurka oo xoogeysatay weji cusubna yeelatay kadib imaanshaha muqdisho ee madaxweynihii hore ee soomaaliya farmaajo oo kamid ah xildhibaanada waqtiga golaha shacabka ka tirsan sidoo kale waadoo guudahaan wararkii ugu dambeeya xaalada vila soomaaliya iyo sidoo kale sida siyaasiyiinta waaweyn ay ugu hortagayaan in waxkabedel madaxweyne xasansheeh uu kusameeyo dastuurka dalka qoontk wadankawarar ad ngcusubtaayngusoobiro kami noqonsabaangurn adiga oo subscribe dhahanaya barteena iyo youtube-ka sidoo kale hayloobin in aad saaxiibada lasii wadaagto xoogaa aan halkaan kusoo gudbino oo aad ku mahasan tahay la socodtkii jaaqaadka waerarkeena ee aan ugu horreysiyey madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa waxa uu jamciihi maanta ahaa dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho xilli hore loosii ogaa imaanshihiisa madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa muqdisho uu ku qotomo arrimo waaweyn oo siyaasada dalka gaar ahaan wax ka beddelka dastuurka uu sheegay in si gaara diirada uu saari doono isagoo hortegi doona baarlamaanka federaalk soomaaliya waxa uu sheegay kadib imaanshihiisa isagoo si kooban saxaafadda ula hadlay madaxweyne farmaajo in uu doonayo in uu dowlada garab siiyo sidoo kalena uu kala shaqeeyo arimaha nabadeynta iyo sidoo kale in ay ka guuleysato dagaalka ay kula jirto etoobiya ee la xiriira arrimaha badda waxaase <rium> uu sheegay in howshiisa ugu weyn ay tahay in uu lug weyn ku yeesho wax kabedelka dastuurka isagoo sheegay in loo baahan yahay in si wadar ogol ah oo saamilyeda siyaasadda iyo guud ahaan qof walbo oo soomaaliyeed si uu ku qanacsan yahay in loo bedelo dastuurka uo wax leysku ogyahay laga dhigo hal qof oo gooni ahna uusan dhabarka ku qaadan waa sida uu sheegay madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo waxaa laga doonayaa muwaadin kasta oo ugu horreeyo madaxweynaha iminka xasan sheekh maxamuud dowlad goboleedyada madaxdooda iyo sidoo kale madaxda kale ee soomaaliyeed iyo hogaanada dalkaba in si buuxda oo wadajir ah wax looga bedelo dastuurka si lo isku og yahay uu yiri madaxweyne farmaajo madaxweynii hore ee dalka mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa soo laabashadiisa waxa ay si weyn xiisad siyaasadeed iyo jawi siyaasadeed uga abuurtay guud ahaan magaalada muqdisho gaar ahaan taageeryaasha nabad iyo nolol oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada ugu wadaagaya sawiradiisa iyo hambalyada soo noqoshadiisa farmaajo oo sii hadlaya waxa uu yidhi waxaan kulligeen dani inoogu jirtaa inaan soo dhoweyno in dadka soomaaliyeed si wada jira wax loogu qabto waxaan doonaynaa inaan si faahfaahsan u ogaano qodobada waxkabeddelka dastuurka oo sidoo kale aan dhammaanteenba ku wada qanacsanaana ayuu yihi madaxweyne farmaajo farmaajo ayaa waxaa la filayaa in maalmaha soo socdo uu qeyb ka noqdo kulamada waaweyn ee ka dhacaya filla soomaaliya gaar ahaan waxaa la filayaa in kulan uu la qaato madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud isagoo sidoo kale qeyb ka noqon doona siyaasiyiinta waaweyn sida madaxweynihii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo cabdiraxmaan cabdishakuur warsame kuwaasuu si weyn uga soo horjeeda waxkabedelka dastuurka iyo qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa sidoo kale la filaya in madaxweyne farmaajo uu xaadiro kulamada baarlamaanka si uu doodiisa halkaasi uga dhiibto قد بدأ يديدين معارض كحسن شيخ محمود وحكم بدل كدسور كأي أيا واحها in dalka ra-yisal wasaaraha laga tirtiro oo meesha laga saaro xilka ra-iisal wasaare loona bedelo nidaamka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen qodobkaas oo ah kan sida weyn ay uga gelgelinayaan guud ahaan mucaaradka qeybahooda kala duwan arinkaaso u arkaan madaxweyne xasan sheek tobankn so socto dalka uusii maamul karo hadii uu dastuurka marsiisto si kastaba xiisada dastuurka ayaa waxa ay gaartay meeshii ugu sarreysay waxaana la filayaa in madaxda maamul goboleedyada ugu horey madaxweynaha jubbaland iyoambu arrinkan sidoo kale ay soo farageliyaan iyadoo oo la rumeysan yahay in dhammaantoodba ay ka mideysan yihiin inay kawasoo wada horjeedaan qorshaha uu damacsan yahay madaxweynaha iminka hoggaamiye villa soomaaliya ee xasan sheekh maxamuud imaanshaha madaxweyene farmaajo waxay kusoo beegmaysaa xilli sidoo kale dalka uu ka maqan yahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud kaas oo kulamo sixiga uga qeyb galay magaalada nairobi ee dalka kenya iyo sidoo kale iminka uu ku sugan yahay dalka turkiga isagoo halkaasi uga qeybgelaya shir caalami ah oo la yiraahdo madasha antalia oo qeyb ay ka yihiin madax waaweyn ugu horeeyo madaxweynaha dalka turkiga rajab dayb ordogan waxaana la filayaa in madaxweyne xasan sheekh marka uuusoo dhamaato madasha diblomaasiyadeed ee antalia ee dalka turkiga in si wada jira isaga iyo madaxweynaha turkiga ay uga hadlaan arrimaha difaaca soomaaliya waxaana dhammaan bulshada soomaaliyeed ee wada dhowreysa ee madaxweynaha turkiga razep dayib ordogan sacad uu sheegay inuu difaacayo madax banaanida iyo qarnimada soomaaliyeed madaxweyne xasan sheekh maxmuud ayaa isagao khudbad kooban halkaasi ka jeediyey waxa uu xusay caqabadaha hortaagan dowladnimada soomaaliya iyo sidoo kale dhabar adeega olooga baahan yahay muwaadiniinta soomaaliyeed isagoo sheegay in xoreynta deegaanada ku jira kooxaha nabadida gacantooda iyo sidoo kale dalalka kusoo duulaya kheyraadka dalka ugu horeysa ethoobia sida uu sheegay in dhammaantoodba hal meel looga soo wada jeesto madaxweyne xasan sheikh oo khudbad ka jeediyay madasha antaliya ee dibmaasiyeed waxauu sidoo kale xusay in dalkaaan walaalaha nahay ee turkiga laga doonayo in si buuxda ay u garab istaagaan walaalaha soomaaliyeed kuwaasoo uu sheegay in had iyo goor garab ay siiyaan ودعوين حسن شيقوح وكلها كوجه يا معارض علوس

tan iyo markii wasiirkii hore ee arimaha dibadda soomaaliya uu kamid noqda musharaxiinta u tartameysay xilka madaxweynaha puntland sidaas muusaga casilay jegadiisii wasiirnimo waxaana la filayaa in dhawaan villa soomaaliya ay soo magacaabi doonto aa golaha wasirade wasiirka arrimaha dibadda oo arrimahan qeyb weyn ka qaadan doono waa dibloaasiyada arrimaha dibadda madaxweyne xasan <muchas> sheekh labo culos o howeynayaa isku darsoonta oo bannaanka iyo gudaha a waxaana la filayaa in dhammaanba uu wajaho sida muuqata waxaana uu garab weydiisanayaa madaxweynaha dalka turkiga rajab tayb ordogan dhan kale madaxweyne farmaajo soo laabashadiisa waxaa ka dhalatay arinyaab leh markii sawir madaxweyne farmaajo laga soo qaaday isaga oo kusugan hooyigiisa dushiisana ay ku dhegan yahay sawir kale oo ku qoran madaxweynaha soomaaliya iyo sawirka madaxweyne farmaajo arinkaas ayaa si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyay waxaana dadka sida weyn u mucaarada siyaasadda madaxweyne farmaajo ay ku dhaleeceeyeen in dalka uu leeyahay hal madaxweyne farmaajona uu yahay madaxweynihii hore iminkana uusan qoron karin inuu yahay madaxweynaha waqhtigan soomaaliya hogaamiya waxaase dhanka <muchan> kale dadka mucaaradaka somaaliyao xasan sheekh ay ku doodayay dhankooda in uu madaxweyne farmaajo xuryahay gurigiisa dhexdiisana uu ku dhejisan karo wiuu doono inkastoo marka loo fiiriyo nidaamka diblomaasiyadeed na ogolaa madaeyne farmaajo watiga dhejes yay madaxwenaha soomaaliya balse waxaa loo arkay inuu ahaa ilduuf ka dhacay tiimka rotacoolka madaxweyne farmaajo waqtigan ku howlan soo laabashada madaxweyne farmaajo ay sidoo kale waxay soodejinaysaa in dhammaan qamaamuurtii nabad iyo nolol dalka dib a ugu soo laabtaan waxaana safarka iminka ku wehliyey siyaasiyi waaweyn uu kamid yahay cabdiraxmaan dheere oo lagu xusuusto in uu kamid ahaa dadkii laf dhabarka u ahaa siyaasadii nabadiyo nolol sidooalewlamaamlaa soosocd dalk dib ugu soo laaban karo faadi isiin xaaji daahir talihii hore e ha-ada sirdoonkii nabadsugida qaranka ee nisa guud ahaan villa soomaaliya <laughs> xaaladeeda ayaa iminkan waxa isku bedeshay jawi kale oo siyaasadeed kadib maashaa madaxweyne farmaajo waxaana dhammaantoodba u diyaargaroobyan siowajkarassidii loo wajihi lahaa siyaasada culus uu hambaarsan yahay madaxweyne farmaajo wix kusoo kodha wararkeena dhan warar kala soc doontaa nagu soo biir ami nqo saiba nagu raaigo subribe daa ee janalkeena